kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeel latiifi barnaamijku waa diradda shabeelle waxaan ahay cabdicasaari guuleed daawadayaal barnaamijka diradda shabeelle sida maalmahanba aad daawanayseenba waxaan ku eegaynay taxanaha dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa ee sanadkan sii laanaya ka dhacay soomaaliya haddaba qodobadan idiin soo xulnay ee dhacdooyinka ugu xiisaha badnaa ee sanadkan sii laanaya 2019 ka dhacay soomaaliya waxaa ka mid ahaa maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa ay u fariisatay dhageysiga dacwad ay soo gudbiyeen mas-uuliyiin ka socotay xisbiga himil qaran ee hogaamiya madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka Shariif Sheekh Axmed. Dacwadda xisbiga himil qaran ayaa waxa ay ku qotontay iyagoo ka andacoonaya iskulistaag lagu sameeyey siday sheegeen madaxweynaha kumeelgaarka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama hogaamiyaha xisbigaasi oo laga hor istaagay inuu ama baxo magaalada Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Beledweyne. Haddaba waxaan la daawataan kiiska dacwadda maxkamadda sare ee dalka qaabkii u dhageysatay islamarkaana u maareysay. Haddii ay maxkamaddu aragto inay mataqaano qaranku waxay soo jeediyeen ay mataqaano taas martibay anagu waxba ka maqabno in dacwadda ay qaranku soo dhamaystirtaan si loo gaaro cadaalad. Marka waa haddii dacwadda labadan waa wadayna haday maxkamaddu aragto in la joojiyo oo dib loogu dhigana waxba ka maqabno. Rabaa inaan codsiga saaxiibkay maadaama waxa la difaacayo yihiin xuquuq oo dad xaqood la difaacayo qaraanka saaxiibkayna laga joojiyin maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa in si aan u difaacno si hufan oo maaragtay ku jirto hufnaan in maxkamaddu gaanis ay na siiso si aan uga soo tashanno inaan soo buuxino booskiisii ina aan siiyeyno dacwada. Waxaan sharafta laa idoo mahadsan maadaama doodeenii koowaad ay ku dheeraatay isfurdaagii aan ay soo gudbiyaan dhinaca kaleeta iyo ka jawaabintoodii qaraan kamida qaraanada nala shaqaynayana ay ka joojisay dacwada. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay na siiso waqti kale oo ay dacwada dib noogu dhigto si aan xuquuqda dadka aan matalno ee maxkamadda horteeda aan ku matalayno nana soo wakishay dacwadan aan u difaacno si hufnaan ku jirto si waafaqsan qodobka 59 heerka madaniga soomaaliyeed. Sidaas darteed maxkamadda sharafta waxaan ku codsanaynaa inay dacwadan dib noogu dhigto si aan guriga ugu soo diyaar garowno waqti kale hadday maxkamaddu naga ogolaato. Sidoo kale dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa ee inta badan sanadkan dhacay waxaa ka mid ahaa hilibka oo Muqdisho laga waayay muddo 3 cisho ah kadib markii dadka iyagoo hilibka geela qala ay ka cawdeen dhibaato dhanka lacagaha canshuuraha oo lagu soo rogay xoolaha geela. Taa ayaana sababtay in gebi ahaanba muddo 3 cisho gudahood aan Muqdisho wax hilib ah laga cunin iyadoo markii dambena la xaliyey. Hadda waxaan la daawataan qaar ka mid ah dadka iyagoo ka ganacsada hilibka oo shabeelle la hadashay iyo qaar ka mid ah bulshada Soomaali saameynta ee ku yeelatay muddo 3 maalmood ah hilibka laga joojiyey cunistiisa Muqdisho. Hilib la'aan iyo qwarlaan labada way jirtaa. Wadada cariirigaana dhibka keenayso macnaha nagu xirantay nagula kordhiyey qarashka, waxaa nagula kordhiyey maarata jidka wadada cariiri, waxaa nagula kordhiyey macnaha roob jawaa jiraa isaga cariiri keena laftigeeda baariya badeeca kasoo bixi laadahay oo baabuurta ma gelayso, canshuuraad nagula kordhiyey, waxyaabaas badanaa keenaysa maanta qudaartii hilibka la waayo. Maamulka qabadeys waa ka jirtaa oo canshuuraada lagu kordhiyey calaaneef lacag culus la saaray, dadkii way gadan waayeen xoolihii, hadday gadaan way kasoo saari waayeen. Waa isla mid qudaartii horta waxan baadiye ka yimid oo miyi ka yimid waay. Qofkii miyi ka yimid isagoo cadaadsan oo canshuur saa'ida lasoo saaray oo baadiyahaasha lagu soo saaro imaanaa Muqdisho imaanaa. Markuu Muqdisho shayga siinka dheer yimaado ama afgooye yimaado canshuuraa noo taala oo kale oo noo taala dhinacyada kale ka socota. Canshuuraas kale markaa haddana dhiibtid oo canshuuraas kale aad bixisid mar labaad haddana waxay kugu noqonaysaa wadada inaa mid kale kusii dhiibtid oo wax naxariis ma jiraan. Marka dhibkaas culayska badan aan haystaa. Aad ay kululaatay, aad inoogu qaaliyoodo, weli waa weyn xataa, saa'id aan weyn xataa. Hilib la'aan baan nahayso, macnaha suuqyadu way xiran yihiin, hilib lama hayo, kawaanadoo dhan way xiran yihiin, saaka ilaa hadda hilib, wax hilib aan hayno ma jirto. Qudaar baan uun iska iibsanaynaa, iska cunaynaa bis. Marka see u dareentay dhibaatada? Waa dhibaato hilib la'aan dhib waay, hilmiyo hilib laheen,
وقدار يرو كلي أنا سكهيسن وحكى له هذا رتان أو دبه مجرد هيل بلا أنا هاي سوون بس إسلام ورب إحنا ذي السوق أيام كوجود الجناني سنة كان سي لانا إلى وده كنت عليه تمانكا مقدشة وح أسرة وكعي قيمها له يبصد قدارته تا يعني كنتي إن قيمها قدارته أسرة وكعه وحنا الصوابع أريم بدن أول حريرة أيقول فتهذا وسمية وبيجا شبه الله أو أنت بدن لبده قبل وشبه الله هوسي شبه الله بحقيقة قبل كيران فتهذا صامين يكون يشان وأنت بدن قدرته مقدسه قط ماله لأن عكرنا واحد جرى إن ودوني كقارئ مقدسه سنة كان لحري تاع يعني كانت إن سرقك عن سوق الوجي بيو قدرته لأن عكرنا واحد جرى الرب كدة أي قبة كم ده سنة كان سيد لنا يا دمات كيسة تا ayaana keentay in beeraha laga soo saaro qudaarta in biyo galaantaana ay sara u kaca qiimaha lagu iibiyo qudaarta hadaba shabeelle ayaa waxay si aada warbixino la xariira qudaarta iyo qiimaha sara u kacay sanadkan si ilaana ay ka diyaarisay dhowr warbixin balse waxaan idin soo xulnay qaar ka mid ah shacabka iyo ganacsada Soomaaliyeed ee iyagu iibsada qudaarta iyo kuwa ka ganacsada oo la hadlay shabeelle markaana ku booqday qaar ka mid ah suuqyada lagu iibiyo qudaarta kuwa oo ka hadlaya waxyaabaha sababay iyo saameynta ay ku yeelatay qudarta waxay tagtay milyan baan waxa uu tagay 500 bisbaas waxa uu tagay 700 baahi roba saameey umada waa dhab gaaji waxa uu dhamaan qudar la'aan dhibaatadaas ka socota Soomaali gargaarka degdeg ina ayo la wada gaarsi aan jacal yahay marka hore raxiis ay taarantaan laakiin intii biha yimidee fasahaada ka dhacay qudarta day qaloobay ma imaroos goor boqol ay masdan waxay kala marohaan liin 700 bisbaas 500 baar 700 intaas ay marohaan shacabku waxay go'aan yiraahay ku gadaa wax yar ay gadaan wax weyn ay gadan jiraan ma jiraan laak wax yar ay si gadaan wax dhanigaas ay ku dartaan mar goor waa laga dhargay aan salaadta bacdeen waa 500 kun ay marohaysa mar goor waxay jeedo 100 kun maxay yaali biha wubiga iyo roobka ara faadina oo jista dhibaato oo jiraan qanta ku gaajoonna xamar weyn dhibaatadaas taa ila suuq dhan gaajataa ever way wax bamayaan markii qis aan guriyaan helin laakiin saan unimad wax aan gadnaba ma hayno qudaartii biya helay biya samay saas u ogaa Soomaali faadmo ee falka waran suuq qudaarta muqdisho ogol iyo hadda haday qaali tahay intaasna waxa keenaysa wabiida roobkan aan kala hareeynin gobolada ka socda ee markii hore yaanyada waxa gudin jirtay qiimahan yaanyada waxa lagu gadaay 15-12 hadda deerta waxa ku soo gaday 18 madalka ha liinto kalana liinto kilo 4 kun la gadi jiray hadda 8 kun la yeesii ataas soo wama roobka oo aan kala feeroonin a keenay roobkan ilaa xagisoo ku yimid iyo fatihaal ya Soomaaliyeed ma yahay waxa u baaha ina meeshii Soomaaliyeed dibka kasoo gaareen oo ilaahay naga qabto ya ha magaciiga waa kaaha Ismaaciil Sheekh Cali oo kamid hooyooyinka Soomaaliyeed oo ka shaqeeya suuqa Xamarweyne hooyooyinkaas oo qudulyoon ugu raadsada ilmahooda yaryar dhinaca qudaarta hadaan ka hadlo dhibaatada ugu weyn waxay naga haysataa wadooyinka wadooyinkaas oo wadooyin biyo gooyeen iyo wadooyin dawladda goosatay iska dhaafay dadka wax naga gadanay meelayno soo maraane anaka wax iibineyna waxaan ku imaana si dhib leh meel walba dhagax la dhigay hal wada magaalada Muqdisho ka furan halkii wadane waxaan ku soo marnaa si dhib leh dadkii no soo maray wax naga gadanayna waa ku dhib qabnaa badeecadii waxa daalo muddo isbuuc ah ama laba isbuuc in ka badan habeenki baawur aan sii raacay amba bajaaj baawurku waa la celiyay mootar raacday moodadii luqluq ka baxday waa dhibaato inteeda la eeg marka dhibaatada ugu weyn waxay naga haysataa wadooyinka hadda saraysaa waxaana eeg sababay wadooyinka oo gooyeen biyaha laanu baradada iyo basasha waxay ka imaan jirtay Iran iyo Ethiopia ka imaadaan wadooyinka Soomaaliyeen waa ogtiin inay biyo gooyeen fatahaad ah marka taasaa sababta inay qaaloon badeecadii oo qaali ka gadan hadana dadka wadooyinka Soomaaliye hadana ay dhibaato tahay taasaa aad culays ugu weyn naga haysta waa wax weyn u dhaxeeya marka hore waxa ku soo gadanaysa 15-14 hadana iyada 27 ka ee suuqa kiilo barade adigina hunguriya ku hay ma baan gaariga ya dhiibe meeshii waa ka kiro waa ku kiro marka wixii ina isbixi karaan la raw wax isbixi kara ma jiro marka dhibaatada ugu weyn wadooyinka naga haysata biyahaas rabbi ya keeno wax dhiba male laakiin wadada xiran in xal laga bixiyo dawladda federaalka farintaas hadda ii gaarsiin kartid
iga gaarsii intaas codsigay ana waxa keenay sheeg ee kala wareega wadada iyo xad awiga oo dirsa ad oo naqada qudarto ii sheegadna oo markay bixiso wuxuu ku iimaane oo is jirtay aakeen sarkaca arimaasta koosta hadoo udul xumar jeen 15 13 had xumar ayaa 25 marka dadka ma soo ku iimaade hada maskoos ala koosta waxa lagu dayaa maskeeda 35 40 marka waxa jir ii sheeg 22 baan ugu sii qaaday labaatan caalu bixinay xafdishan ee murisa ama korqis ahayno 15 ilaa 20 lagu soo qaaday 20 lagu bixi jiray haddi idaa lagu soo qaadaa 15 ma fahandi marka maxal gadaa marka 35 ee tagaysa baawr ku jiro amaal ku jiro marka saasiin qaniisaan inta sida wararkeena iyo barnaamijyada sanadkan si ilaanaya aad ku daawanayseenba musibada ugu badneyd waxay ahayd biibaxdii ka dhacday gobolka Hiiraan ina kale marwada koowaad ee dalka ayaa waxa ay gargaar lagu ururinayo dadkaasi dhibaatooyinka ka soo gaadhay webiga Shabeelle gaar ahaan Beledweyne ee lacag uga ururisay iyo socdaal ku tag dalkaasi Mareykanka jaaliyada dalkaasi Mareykanka ku nool qaybooda kala duwan ayaa lacag iska soo aruriyay marwada koowaad ee dalka ayaa halka waxa ay khudbad ka jeedisay ay ugu codsanayso qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dalkaasi Mareykanka iyo wadamada kale ee Yurub inay la soo gaaraan walaalahooda kale ee ku dhibaateysnaa sanadkaasi ilaanayay bii fatahadaha ay u sabay webiga Shabeelle gaar ahaan gobolka Hiiraan haddii waxaan daawataan khudbad halka ay ka jeedisay marwada koowaad ee dalka marwaseena Cabdi Macalin ayaa gobolada dalkaasi Mareykanka ka bilowday olole lagu gurmanay dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ka soo gaadhay fatahada gobolada Hiiraan Bakool iyo Gedo ololahan ayaa si gaar ah waxaa looga taraya haweenka iyo dhalaanka ee noloshooda saameynta xoog leh ay ku yeesheen fatahaduhu maadaama ay yihiin qaybta ugu ballaaran ee u baahan gurmad waara marwada ayaa la hadashay jaaliyad Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Columbus ee dalkaasi Mareykanka waxa ina la wadaagtay xaaladda bini'aadamnimo ee ka taagan deegaanada fatahaduhu ay saameeyeen waxaan sidoo kale ugu warbixisay dadaalada dowladda Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed ee u gurmanayaan dadkaasi marwaseena Macalin ayaa boogaadisay isku xirnaanshaha jaaliyada Soomaaliyeed ee gobolada dalkaasi Mareykanka waxayna tilmaamtay in dadaalkeeda ku aadan isku xirka howlaha gurmadka ee jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Mareykanka uu kaabayo qorshaha qaran ee lagu samata bixinaya dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka soo gaadhay farxad bay ii tahay inaan idinka soo booqdo magaalada Columbus si aan kala qayb qaato munaasabadan aan ugu gurmanayno walaalaheena Soomaaliyeed ee ay saameeyeen fatahadaha ka dhacay degmooyinka Beledweyne, Bardaale iyo Bardheere iyo meelo kale oo ay dhibaatooyinku ka dhacday. Runtii markii uu dhib ka dhacay waxaan la soo xiriiray dhalinyaro badan ee gobolka oo ay hormuud ku yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee hortayda fadhiya kamuuqda iyo ganacsatada magaalada si aan uga horan gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee geeska gees dunida laga wado. Maanta oo kale waxaa nolaga baahan yahay midnimo, istaageerid, samafal iyo kuweena wax haysta gacan ka geystaan gurmadkaas. Dadka Soomaaliyeed weligood waxay caan ku ahaayeen istaakulaynta, maantana maba ka sii jirto 70,000 oo qoys wax ka badan ayaa magaalooyinka ka barakacay. Allah subxaanahu wa ta'aala wuxuu xadiisul qudsi ku yiri dhulka isugu naxariista si aan samada idkaaga naxariisto eebaha naga asturo xilkaas na sugaaya iyo waajibaadkiisa naga saaran inaan u gurmano hooyooyinka iyo caruurta dibadka yaalla. Runtii waa ka jawaabnay asturaad Ilaahay waa nagu asturay markaad aruuriseen 120,000 jisaaka labar labaad. Aniga ka marwa ahaan waxaan halkan idinkuuga imid oo aan safar dheer u soo galay inaan hormuud idinkuugu noqdo hawshan. Waxaana tagayaa gobollo kale sida ay si aan u dardargeliyo hawsha aan caawa halkan ka bilownay insha Allah. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee halkan joogo waxaa idin saaran waajib gooni ah sababtoo ah dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira cidda ugu badan ay ku dhacayso waa hooyo Soomaaliyeed iyo caruur Soomaaliyeed oo ah kuwa ugu nugul dadka. Aan gacmaha isqabanno oo aan sidiina lagu yaqaanay Alla waxaan ugu barayaa in shacabka Soomaaliyeed ay dadku barakiciyaan in Ilaahay
سبحانه وتعالى عليه سكدل غاضو وحال إن كان قعد صنيع إن دقالها الأمور نايو لوح سارو جدي سفوفن ومامله وقارسية تدكو وباهي البدر الله مرود كوباد وقبل هذا قبل كولومبوس أي قرشو يحي إن مرودو قاسيسا قبل ذا كدل كاسي مرايكان كا ويقوه ريان مقالا سياتل واشنطن سي اي ودردر قليسو دادا لدا وحكو أول كا اه اي ديب لوغو لسي نولوش داد كي ساميين فتاهدها قارهان هوين كي دالان كا واكو انقل لباتا دا اي ساميين فتاهدها يولي بالرباب كا جاد سوماليات اي كولومبوس ايا انتا اي سعطو مناسبات دان وحاي اسكسو عروري العاق دان بقول صدن إيتو دبقون أو دولار أو سيدك ديگا أهلو غارسين دونا مغالو ينكا بلدويني بردالي باهر داري ديگا ناكالي فتادو ويساميين أولاها قرشاها مروضو كوباد اي دالك اي كوودو دالكا سي مرايكان كايا قيبكا دادالا دا دودو سوماليا اي كوسما تبيحنا دادكا لباطو اي كسو غادين فتادها كادا شاي روابكا يولي فتادها كالي او سميي وبيغا شابيلي وبيغا جوبا sidoo kale marka laga hadlayo rababka iyo fatahadaha kaliya kuma ekeen labada shabeelle iyo hiiraan dhinaca kale waxaa jiray qayb ka mid ah gobolka gedo iyo waliba gobolada koonfur galbeed oo ay ka deen rababkuasi oo soobay inay fatahada ay dad badan ay ku waxyeeloobaan wasaaraha dalka ayaa waxa uu sanadkan si ilaanay horantii dhamaadkiisa bishii November uu booqday qayb ka mid ah gobolka bakool halka uu u koorgalay xaaladka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa samaynta oo ku yeeshay fatahada roobka ka daay halkaas. Wasaaraha Soomaaliya ayaa la arkay isagoo mid mid u galay xaafadaha samaynta oo ku yeeshay fatahadaha roobka ka daay deegaanada Koonfur Galbeed. Hadda waxaan daawataan kumanaan dad uu ah oo kula hadlay meel barxadaas markaana uu sheegay in dowlad Soomaaliya ay garab istaagi doonto dadkaasi samaynta ay ku yeesheen fatahada roobka ee ka soo barakacay deegaanada Koonfur Galbeed. وزاره حكومه افريقيا الصوماليه مدير حسن علي خيره او بوقدي دغمده بردال ايي غوبل كباي ايا او كورغل حالاده ددك فتاادو وي ساميين اي سيده لو ودو هولها لوو غورمانايا ددكاسي رئيس الوزراء حسن علي خيره او تغي غوبها اي كوسوغيهن قويسسكا كبركاي فتاادها اي ددكي ولا كلماي اوموجي سيده دولتا الصومالي او غوانتها غرب استاغا ددك الصومالي ديباتدو كسوغاداي فتاادها كدشاي روبكي kada ay gobolada Bay iyo Bakool goreen waxa warbaahinta la hadlay markaana socdaalka rais wasaaraha Soomaaliya ku tagay degmada Bardaale uga warbixiyay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Aasiis Xasan Maxamed Lafta gareen ka oo rais wasaaraha Soomaaliya uga warbixiyay sida ay wax u socdaan iyo xaaladda deegaanka guud ee biyihii weynaa iyo daadadkii dadka dhibaateeyay kunti saameyn weyn bay ku yeelatay dadka iyo nolosha iyo caafimaadka iyo waxbarashada wax dhan ee dhibaato weynina dadkan haysta marka waxaan rabnaa hadii Ilaahay yiraahdo dadka walaalaha ah oo Soomaaliyeed jaaliyadaha ganacsatada hay'adaha samafalka dowladaha nin walaalay ninkii wax haysto inuu dadkan walaalahooda biyaha uu fatahada dhibaateeyay oo banaanka jooga guryahooda banaanka jooga uu kaalmeeyo oo soo gurmadaan codsanayna ay ugu horeysa dawladda federaalka oo jawaab fiican ka bixisay waxaan rabnaa inaan u mahad celinno hay'adii samafalka ahaa oo gurmadka soo sameeyay daawada keenay mucaawinada kalena soo gaarsiiyay dawladda federaalka oo ra'iisul wasaaraha ugu horeysa soo kala ayagana noo soo gurmaday iyo wixii ayna soo gaarsiiyeen dawladihii sida dawladda Jabuuti iyo dawladda Qatar oo walaalahaana ayagana mucaawinada ay soo dhiibeen waana soo gaartay oo uga mahad celinayna kuwa kalena waxaan ka codsanaynaa inay saasoo kale dadkan usoo gurmadaan aad iyo aad u mahadsantiin geesa kale isna waxaa halkaasi ka hadlay ra'iisul wasaaraha uga mahadceliyay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaha qaybta ka qaatay dadaalada gurmadka asagoona ku boogaaday hawsha wadajirka ay wadaan hay'adaha gargaarka ee gudaha iyo kuwa heer caalami ah asagoona gudiga gurmadka fatahadaha iyo dhammaan intii ka howlanaya samata bixinta dadka ku dhibaatoobay fatahadaha uga mahadceliyay hawshooda waxaan soo aragnay dhibaato badan oo haysta dadka degmadan degan laakiin waxaa muuqata in ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dadka degmada bilaabeen dadaal sidoo kale dowlada federaalka iyo hay'adaha gargaarka ay dadaal bilaabeen laakiin waxaan dhihi lahay dowlada iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan hay'adaha gargaarkaba halkan waa isbitaalkii degmada oo biyo ay qarqiyeen loogana guuray oo aan la isticmaali karin sidoo kale kumanaan qof ayaa banaanka
jooga oo banaanka lagu daryeelaya waxaan leeyahay qof walba Soomaaliyeed oo hore gargaar u geystana waad mahadsan tahay haddana waxaad geysan kartaa geyso cidda aan gargaar geysana dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhibaatadu gaartay waa in loo soo gurmadaa sida ugu dhaqsaha badan sidoo kale waxaan leenahay hay-adaha samafalka airborki ama garoonkii bardaale uu furan yahay maanta annaga ka soo degnay waa in sida ugu dhaqsaha badan loo dardar geliyaa loona soo gaarsiiyaa gargaar dadkan sidoo kale sanadkaasi ilaanaya dhacdooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah weli waxaan ku gudi jirnaa arrimihii roobabkee muqdisho ayaa waxaa ka da-ay roobab mihigaana kuwaas oo gebi ahaanba baabi'iyey wadooyin badan oo muhiim u ah socodka gaadiidka iyo dadka maamulka gobolka banaadir ayaa xilli habeen bar ah waxa uu booqday qaybo ka mid ah wadooyinkaas waxaan deganay islaam umurah ayaa deganay qolkan marka xaaladeedu xumaato daadadka ay usoo galeen ay buuxi dhaafiyeen waxaa kusii soo degdegay maamulka degmada marka waa laga daad gurayay ayada iyo dadka kaloo guriga deganaa qaybihiisa kale booyada hadda noo shaqeeyo waa 8 haddana waxaan kusoo darnaa caawa 5 kale waxaan qiyaasaa 13 ay noqon doonaan berito lana qaybo kale aan ballansanahay iyo wixii kaloo voluntary noqon doona insha allahu tacaala sida guddoomiyaha u sheegana dadku inay isgarabsadaan laga rabaa ay maamulka kaashadaan haddii ilaah idmo guryaha burburay oo roobku u waxyeeleeyay ee rabaan inay dadka dib ay u dhistaan lagama qaadi karo wax fasax dhisma ah amarkaas wuxuu kasoo baxay guddoomiyaha anaga waa ina sheegaya marka wada shaqeyn wacan ilaa hadda maamulka gobolka banaadir waxay isku dayayaan inay maareeyaan daadadka iyo biyaha faraha badan ee halkan jooga iyo waxyaabaha dadka soo gaarayba maamulka gobolka banaadir inay arintaas ku filnaadaan ayaan rajaynaynaa haddii aan la idmo balse haddii roobab kale oo mahiigaana ay yimaadaan bulshada soomaaliyeed ee ku nool gobolka banaadir waxaan uga fadhinnaa inay maamulka garab istaagaan badbaadiyaanna dadka danyarta ah iyo dadka ay waxyeeleeyaan daadadka iyo roobabka guryo badan ayaa dumay laakiin khasaare weyn uma jiro alxamdulilah qaar badan oo barakacyaasha ka mid ah ayaan ka daad guraynay guryahoodii sida warta siigaale barakacyaal u dhowaa iyo goobo kale badbaadinta dadkaas ma ahayn mid aad u adag alxamdulilah waxaan hadda u sii soconnaa meel kale oo sidaan oo kale biyafariista oo isla degmada wadajir ah kadibna waxa uu sii gudbi doonaa dharkeynley sidaas darteed howlaheennaan sii wadanaynaa bulshada soomaaliyeed gaar ahaan dhallinyarada rag iyo dumarba waxaan ka codsanaynaa inay maamulkooda garab istaagaan shacabkooda ay badbaadiyaan intay karaankeenna annaga waa ku dadaalaynaa ilaa hadda wixii dhacay waxaan rajaynaynaa inaan mataqaanaa yacni maamul ahaan annagu aan maarayn dhinaca kalena dadka shacabka ah ee ku barakacay kaamka ku yaala muqdisho ayaa waxa ay saameyn ay ku yeesheen roobabkii ka da-ay magaalada muqdisho roobabka ayaa inta badan waxa ay saameeyeen dadka aanan awooday inay ka helaan gabaad ay ka galaan roobabkaasi waxayna ka mid yihiin dhacdooyinka murugo lahaa sanadkaasi ilaa 2019 soo maray shacabka muqdisho jamiil cabdiqaadir cali ayaa la yiraa roobka sida xali noo qabti waagalee noogu beri alaabtaynana biyaha naga qaadi booshiha baa naga dudumeen warta wax dhanba wartay ku shubtay wixii alaab wixii ilmaha oo noogu seexanaa wixii dhan bara wartaa lagu shubay xali banaankaanan barayni subaxaan gabartaan diriskayna aanoo keenti rooti ii shaahan ilmaha siisani waxaan isku bedelno dhar ina xataa ma haysano dowladda inay wax noo qabataan u baahannahay waa dhibaataysannahay magacayga ah maxamed xasan abshir oo degan xaafada jeneraal daa-uud xalay markuu roobka noo bilowday alxamdulilah ilaah baa mahad iskale waxaa noo du-ay awood ilaahay baa timid roob fiicanaa noo du-ay biyihii xaafada markay kasoo tanbadiyeen guryaashii u jabsadeen markay guryaashii u jabsadeen guryaal qaar ka mid ah ayaa derbi kusoo dhacay markuu kusoo dhacayna waxaa ku dhaawacmay meesha gabar oo 4 jir ah iyo 2 sano jir ah iyo hooyadooda waxay wax u gaareen gabadh waxaa jabtay lug iyo gacan
oo isdhaaf ah wiilkana garab midig ayaa ka jabay marka hadda waxa loo qaaday ciyaalka isbitaal madina loo qaaday maamadana waxa loo qaaday isbitaal banaadir waa laba naf leh xaamil ah marka hadda waxay sii jiifaan isbitaal madina marka alxamdulillaah ilaah baa awooda iska leh marka mar walbana markuu roob imaado sanad walba saasay roobka dadka dhibaataas u geystaan yani kana waxaa jirta meel yani biyuhu kasoo rogmadaan xaafadan oo maxaa sababay in biyuhu ay soo galaan saa'id saa'id biyaha waxay kasoo bataan maxal raada wadadaas siliga ay kasoo bataan wadadaas ay maraan wadadaas waxay sii aadaan isbartiibada waxa la yiraahdo buulxuwe buulxuwe markay sii aadaan waa kasii bataan waxay sii aadaan xaafadaha laamiga marka biyihii xaafadaha kasoo batay oo wadada soo maraayo iyo biyihii marka waa iskaashteen marka xaafadii gurigii saasay ugu soo leexdeen gurigii waa hadda gurigan dumiyey ka gadaaleeyey kulay burbur waa cidda dhan waa ka guurtay ma fahantay marka hadda cidda marka hadda dhibaatadaasaa dhacday marka ilaaha kaalma lahoo macnaha iyagana in wax loo qabto ilaah baa wax u qab kare ayaa loo baahan yahay insha allah walaaleen warbaahintan waa salaameyna anaga biyaha dhiwaan ku qabnaa oo zaa'id ee xilliga oo roobkaas imaado dhibka weyna intaas naga soo galooyaa biyaha dhibka intaynoo imaano weyaan yaan baa hagna dhibantuma moodo ma arna ilaahay maale tumisin inta fadhiina ma arna ilaah kan dhatay si labiiniin galahayan biyasiniin galahayan ulaada qaad aruuri lama min duurka ku bari saddex min afar min shan min guru un lan ma qoyana ma arna ilaahay ma hadii shukr leh saasa jarta ilaahay ma hadii si xaliima maxaa haashi ya magacayga la yiraa waxaan ka cabanaynaa oo dhibaatadan nagu haya dhibaha biyahan oo mar allaale markay yimaadaanba derbigan iyo derbigan naga dambeeya labada derbiba nooga imaanaya maxaayto caruurtiina aan kala qaxayno guryihii ay nagu dumeen raashinkii aan haysano yarkahay maxaayto biyo naga qaadeen alxamdulilah rabbilcaalamiin nafuna nooga goyn laakiin dhibaato kale nooma yara alxamdulilah rabbilcaalamiin idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad naga gaarsiisaan cabashadanadaas inaad gudbisaan oo weliba haddii naloo qaban karo wax maxay tabaruca naloo qabto ilaa iyo biyahaani ay ka baxaan mase ay ka degaan intay intaasna weerweer iyo maxayta waxaan ku jiraa qaxiyo maaragtay fuurka uu ordiyo meel dalcada raadi iyo ilmahanagii ilaa iyo xalay iyo hadda intay ka dhexayso ilaa shalay iyo roobku bilaabanayo intay hadda ka dhexayso ilaahay idinkiisa waxay jiraan dalcadahaas koray jiraan cidahooda kama warhayo xalay markii roobku da-ay roob xoog lahaa markii hore nagu daay isla markiiba biyo yaacayna soo galay biyihii oo maxayto qof haddii markaas uu taagan yahay qaadi kara oo maxayto mujaxaabin kara alxamdulilah rabbilcaalamiin ilmo noogama dhiban dad noogama dhiban laakiin dhibaata nooma yara noomana yarayn ilaahay ama haddale wax ilaahay keenana kolley waxaa waaye lalama dagaalamin karo insha allahu tacaala intaasaan kusoo gudbiyey maxaa ka codsanaysaa madaxda dowladda madaxda dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo intii waxgala oo waxtar leh waxaan ka codsanaynaa inay gargaar bilow aadnimo noo fidiyaan biyahan iyo meesha ay ka imaahayaan nala ka wareejiyo nala ka dhiso insha allahu tacala intaasaan codsanaynaa ilaahay idinkiisa ilaa imisa sanaad degantahay intaan degannahay waxaan degannahay adigu toban sano toban sanaan deganna waa gartay marka xilli walba roobka yimaado sidaan bay ahayd xilli kasta oo roobkan yimaado awalkii hore derbigan hadda nala kusoo jabiyey ma nala ku jabi jirin laakiin hadda biyihii markay saa'id noqdeen maxayta derbigan oo hadda aad soo inaad soo aragteen aan u malaynaayo yaa nala kusoo jabiyey biyihii marka saasay xawli noogu soo gelayaan markii hore labada derbi caadi noo waraabi jireen alxamdulilah rabbilcaalamiin adiga hadda jabisaa yimid hadda kolley iyo kolleyba ilaahay idinkiisa adigu intaas oo roob da-ayo dhan iyo intaan deganoo dhan saasay biyuhu noo soo gelayin nuurta xasan aadanaa lay dhahaa magaciiga kaamfilo waajidan ku noolahay biyo hadday bilaabaan roobabka habeenkii ma hooyano ilmaha iyo waayeelada waa lagala qaxaa gurigu wuu igu soo dumay wixii yaraa raashinkii aan haystay wuu iga qoymay ma aqaan meelaan aadana ma kasaayay guriguna wuu igu dunsan yahay
habeen kastana lama hooyday roobkaas hadoo imaado dhibaato waxaan ku qabnaa roobkaas in xalna nooga yeelana waa rabnaa oo naga xirar biyahaas biyo dulaal nooga soo gala waay oo fatahaad ilaahay noo keena ilaahay wax noogama dilin alxamdulillah waa fiicannahay laakiin dhibaato kale waa ku qabnaa laba habeen oo roobkan ay jireen sidii aan u soo taagnaa u taagana oo habeen hooyad lahayn saasaa xaaladeena ay tahay waa garta marka xilli walba oo roob yimaad miyaysaan tahay haa xilliyo kasta oo roobka ay imaadaan dhibkaanaan qabnay laakiin hadda guryo dumow iyo silac iyo rafaad uu bakeenay awal guryaha naguma dumi jirin guryaha unbaa biyo noo soo geli jireen hadda guryihiiyaaba nagu dudumaya tookadaan ma aqaan roobka intii ka badana umalayna imise sana halkaan degintaa 10 sano waa garta 10 sano sidaas miyuu xiriir ahaan roobka u da-ay haa roobka saasoo u da-ay marka guryaha naguma aysan dumi jirin biyihii hore inay ka tiro badan yihiin umalayna hadda guryaha nagu dumo kasta yaroo raashinkii la haysta noloshii awlaa xaaladda ilaahay iska ogaa intii yaro ah haysata habeenkii adoo jiifay biyihii ay kusoo galayaan si ilaahay ka dhigay naqanaysa madaxda dowladda iyo intii wax tari karta waxaan ka codsanayna biyo in naga xiro waa garta marka jawiga xala markuu roobku da-ay xaaladiina ma qiyaasi kartaa xaalad aan qiyaasi karo xaalad maba lagu jirinbo nafaan oga yaabay ani weligay biyo kastoo da-ay ilmaha iyo waayeelada waan ka baxsan jiray ani waan joogi jiray xaalad nafaan oga yaabay ani xataa waa ka cararay meel dhaxa anoo taagana waagi ii beriyay waa garta ilmaha marka xagee geysay xaafad islaameed aan geeyay ilaa saacan ilmihii way maqan yihiin ani keligay meelahan wareega oo biyo dhur iyo waxsa samaynayo waxaan qabtana ma ka saaba iska socsocdaa marka biyahanaan aad iyo aad aan uga cabanayna qoladii wax nooga qaban karta madaxda dowladda intii islaan ah qofkii wax qaban karaba inuu wax nooga qabtaa rabna guriga hadda wuu igu dunsan yahay waxaan ku dhista ma haysti garoob masaakiinaan iska ahaa ilmahan iskaga carari jiri shaqo toosan haysta xataa male gurigiina waa igu dunsan yahay waxaan kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid dadka barakacayaasha ku barakacay qaybo ka mid a kaamka muqdisho oo la hadlayay shabeelle tv islamarkaana ku booqday kaamka islamarkaana ka xog wareysanayay islamarkaana usoo gudbinayay baahida iyo dhibaatada intee la eg tahay dadka saameynta uu ku yeeshay fatahaada roobabka ka da-ay muqdisho roobabkan ayaa waxay ahaayeen kuwo biyo badan dhigay qaybo ka mid a waddooyinka magaalada muqdisho qaarkoodna gooyey sidaad muqaalka iyo dadka aada arkayseenba waxa ay ka hadlayeen dareenkooda iyagoona ka codsaday hay-adaha gargaarka madaxda dowladda iyo ganacsada soomaaliyeed inay gargaar u fidiyaan waxayna ka mid ahay dhacdooyinkii ugu murugada badnaa ee muqdisho ka dhacay sanadkaasi ilaana 2019 hadda marka laga hadlayo dhacdooyinka sanadkan dhacay waxaa ka mid ahaa oo ah barnaamijkan diradda shabeelle aad ku daawateen xisbiga mucaaradka ee wadani iyo somaliland ayaa waxaa laga hor istaagay dibadbax ee doonaya in magaalada hargeysa isugu soo baxaan waxaan la xiray mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan xisbigaasi xukuumadda somaliland ayaana sheegtay in xisbigaasi uu luddi ku yahay amniga magaalada hargeyso haddaba waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbigaasi ciro waa xaruntii xisbiga wadani nasiib daro saaka waa berigii xarunta waxaa qabsaday ciidan shaqaalihii ka shaqaynayey kuwii masaxayay iyo kuwii xafiisyada joogayba waa laga dareeriyey imika si nabad ah ayaanu ku nimi xafiiska inkastoo rasaas fara badan waxaan u sheegayaa shacbiga reer somaliland in xisbiga wadani iyo xisbiyada kaleba uu dastuurku u fasaxay iyo shuruucda dalkuba inay isugu yimaadaan kulan inay isugu yimaadaan xafiisyadooda inay shacbiga la hadlaan inay taageerayaashooda la hadlaan ciidamada buliiska waxaan usoo jeedinayaa waxaa waajibkoodu yahay inay muwaadiniinta nabadgelyadooda ilaaliyaan muwaadiniinta halkan timi ay rasaasta ku ridayaan waxay ka mid yihiin muwaadiniinta waajibku dastuurku u yeelay inay nabadgelyadooda ilaaliyaan waxaanu kala shaqayn doonaa nabadda waxaanu xaq u leenahay xisbi siyaasi ah oo ajende siyaasi a leh oo dalkan horumarkiisa iyo nabaddiisaba ka shaqaynayaanu nahay marka taageerayaasheeda inaanu gaadhsiino ahdaafta xisbigaanu xaq u leenahay inaanu u warranaanu xaq u leenahay waxaan u sheegayaa dhammaan maamulada gobollada xisbiga ee shanta ee hadhayna inay isugu yimaadaan xafiisyadooda inaanu halkan nimaadno maalin walba xaq baanu leenahay
maanta kuna maaha berriina waanu imanayna goboladoo dhammina way isugu imanayaan xafiisyadooda isugu imanayaan somalilan ha noolaato dictatorgu ha dhaco dictator yeeli mayno sharciga in lagu tuto yeeli mayno doorasho la'aan yeeli mayno xorriyaddaynu ku dagaalamayna u dhimanaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha booliiska ee magaalada Hargeysa ka oo sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga waxa uuna sheegay in cid aan la soo ogeysiin sidoo ku dhigay dibadbax aysan ogeyn laamaha ammaanka ee Hargeysa inaan laga dhigi karin xisada ayaa ka dhalatay isla markaana waxay ka mid ah hooyinkii ugu xiisaha badnaa ee soo maray magaalada Hargeysa sanadkaasi ilaa 2019 shirkan jaraa'ideenu qabannay waxay ujeedadiisu daaran tahay arrin aanu shalayta ka hadalnay oo nabadgelyada ku saabsan oo sidii aanu uga hadalnay aan loo fulinin shalayto 17kii bisha November 2019 guddoomiyaha xisbiga wadani wuxuu ummadda reer Hargeysa ugu baaqay inay dadka taageerayaashiisa ama ummadda reer Soomaaliland taageerayaashiisa gaar ahaan ay isugu yimaadaan meel goob fagaara taas annagoo fahmayna waxa ka dhalan kara maadaama aanu nabadgelyada mas-uul ka nahay oo dad muddo lala hadlayay oo laga dhaadhicinayay sharci darra jirta marka la isugu yeedho waxa ka dhalan kara oo aanu waayo arag ku nahay waxa ka dhalan kara oo aanu fahmi karaynay dadka waanu la hadalay waxaanu ku nidhi ummaddu iyay isu imanin annagoo mas-uuliyadda nabadgelyadu aana farayso waxa la isugu iman karaa sharcigana aanu ku dhaqmayno waxa la isugu iman karaa qurin ay tahay mudaharaad marka la sameynayo ama ummadi abaabul sameynayso in sharci ummad baynu nahay qarana in sharci loo soo samaysto tii saaka markuu ay tahay 8-dii barkii guddoomiyaha xisbigu isagoo ummad badan wata ayuu yimi goobtii ciidankii boolisku markay la hadleen ilaahan ka joogso meesha iyo waxa sameyn wuu diiday gacmaha isqabsadeen ummadii oo dhan intuu yeedhay gacmaha qabsaday ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay intay gacmaha isqabsadeen ee saf ballaaran galeen oo ummaddii oo dhan ay gacmaha soo wada qabsadeen ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay askartiiba jiray askartii iyadoo dhowreysa oo la hadlaysa ayaa xabad rasaas waxa riday nin isaga la socda oo askariya oo kuwii ciidamada qaranku ay u siiyeen inuu ammaankiisa ilaaliya lagu sharfaya ayaa rasaas bilaabay taliyihii qaybta bariga ee goobta joogay toogtay markhaatiyaal bay leedahay waa wax cad sidaasaa dabeedna gudihii ku gala sigay dadkiisa iyadoo sharciga la dhowrayo askartii faraha badnida meesha joogtay umay jawaabin oo ninkaa wax tallaaba iyo rasaastoona umay jawaabin waa garanaynaa magaciisa waa lala xisaabtami doonaa waxaan markaa u sheegayaa cid kasta oo nabadgelyada danaysa iyo ummadda reer Soomaaliland wixii saaka halkaa ka dhacay waxaa jira askari kale oo dhaawaca oo dhagax lala dhacay oo gruubka isaga la socday la dhacay oo aan tallaabo qaadin oo imika dhakhtarka yaala wixii nabadgelyo darra ku saabsan ee saaka halkaa ka dhacay aanu ka digna shalayto ee rasaasta dhacdaya ee askartaa wax lagu dhuftaya ee buuqa halkaa ka dhacaya waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga qaybii ugu dambeeyay barnaamijka diradda shabeelle ayaa soo gaarnay dhacdooyinka ugu xiisaha badnaa ee sanadkan dhacay waxaa ka mid ahaa in dugsiga hoyga xamar oo ka mid ah iskuulada ugu facaweyn ee ka howlgala dalka inuu sanadkan u dabaaldegay si ilaa 2019 sanad guridiisii 20-aad hadda waxaa la daawatan maamulka iyo macalimiinta iskuulka hoyga xamar oo xafladda sanad guridii 20-aad muqdisho ku dhigay wasaaradda waxbarashada ee baarinta mudane cabdiraxmaan maxamed cabdulla jaabir oo maanta naga soo qaybgalay xafladdan Senator Fadumo Xasan Aadan, Senator Jawaahir Axmed Shuuke, Senator Nimaac Cusmaan Ibraahin,
حلد بان سار عبد القادر عبد الرحمن قدومي كحينك أهرمها بالشدة يقولك بنادر بسمع عثمان أمباسطر محمد أوليو دمان مرتشرف تكل هلا قصوى ولا شيء جامع عذها معلمينته والدينته يا أرضي إذا دمان تيمبا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وحي هذا لها أردن هري أردن مادين وحاول لي مهم بين لكن رنتي دكسي كانوا مالك كان أساسيني وحن كولوا ليني وحن كبلون ما قاعد أساس كذا غنين دكسي كحنا أنا عررت أيام كبلوني حلي أبلابيني أنا مركز دولة بربوري يصير دكسي صار 15 من المملكة أها وزارة وحبرشضة الدولة ده أيام حكي فهمي وحلها سكول أن لهين وزارة إسنشرين دولة إسنشرين صدق صعنايا هذا نوح أركب باهدا إن يجرتوا المهي جا مركز وحي قارين شنصن عنقي وين لحسنوا حقت جيسة المها كل حقت جيسة وحن إلى مركز بالهرطة جدال وحكل هالنقطة حنا أنا كبلابا دكسي حنا عرورتا يعني سكول كان وقحوت الدجنة وبربرسن وقبورة أيام كبلاوني اسمه كبلاوني قيب كمدة وكونكريدة وشبة قيب تاس أول رسالة سنة يكون سالب ولا دشنتي وقيب تدا جاسم وشيء جايو يعني دي عتير كبلاوني واسمعيني كواسم كبلاوني ما أنت قيب تأيضا هاي خطر باكسو فولي وإني سود ماني هالسويهين عمري وضع الإرادي وتنباق وجاسم هدا وشيء جاي قيب تاس إن شاء الله دليل هذا عد كستور نجع عوين كرتين مارتي اسمع صلب قادة وسود وينا سيدا سامو حنوب بلوني دوكس حنانا عنكو بلوني حنانا مركي كي جي ون كي جي تو أن سميني وحالي وإلمهان وحنانا والي دو حيرا دي حقين جينا إلمه هادي حنانا دي كبحان وحاني دوكس هوسم بالله بكرنا محان سمينا هاتكارينا محان سمينا إن بدن والله صومالي جوكت وحبدا لك لما سعودان دقالك صومالي لو قادة الدولة دين لو بربوري لنا أول بوتابتي. إن الله سبحانه كلام قارنو. بوقتي منهج كيني صومالي جها سوق العجل وبيحي. سوق ولا سوري. مجاله ولا سوري. وحنا سدنا بوقتي صومالي هذه. ويا بالله ويا بقى. سيد الشيل صومالي إن الله سبحانه كلام قارنو الشيل صومالي لفتيس. ولا جوري. مش سيل قال لو جوبيجري. ما الله سبحانه. دولار لو سوسي فيجري وان لو جوبيجري. سيد سلم أيام منهج كيني أردن سجنا. لو جوبي. marka dalkeenu anagu waxaan ahayn dad inta ayagu is arkay ayaga la istusay iyagu is dilaya iyaga is cunaya laakiin waxa dhexdeena lagu sameeynaa ama lagu sameeynaayo aanan ogeyn waxaan ila waxaan sameeynaa hadii saas xaalad ay noqoto bal waxaan wixii noogu dhaw bal dowlad dariska ah wuxuu soo qaadano aan translation ku sameeyno oo aan Soomaaliyeeyno oo siyaas aan ku sii isticmaalno bal inta maartay wax laga gaaray sidaasna markaa waxaan ku bilaawnay dugsi hoose aan ku bilaawnay dugsi hoose aan wadnay hadana ilmihii markii dugsi dhexe ka baxeen waxaan dugsi ka baxeen waxaan ilmahaanu sidii yeeshay dugsi hadana aan bilaawnay iyadoo siyaasadeenu markasta ay ahayd in aan qaadano macallimiintii loo soo tabaray macallimada oo ka soo qalin jabiye kulaydii waxbarashada la foolay ayaa siyaasadeenu ahayd macallinkan qaadanayna kaas u ahaa inta badan laakiin hadda ragii dhamaa ana hadda waxaan u maaynaayaa يا أنتوني يا نجا أقول لير ويا وضع تجين هذا حفلة ذي هذا أركيسين دتكي وزير ذي وحبرش هذا نوفري معلمين تي كل ضبط ودين تي أكجري إلى يوم كبر يا إنه مرتين فتوس كورابيو مع الآن محمد علي وسام نحب نلبس الشقي أرضي فربا أو رنتي عنده كرنو معلمين تا وهو الرئيس وما دون كفيسك إسكي ماسكة سو تيمت سو أجيب توعيتان كنجا oo ka kooban madaxda qaranka darajo kasta ay leeyihiin waalidiinta ardayda hore dugsiga ka baxday alumniga hore ardayda hadda dhiganeysa laftigeeda waa fadhiyaan oo sanadka iskoolka dhiganeysa macallimiintoodii waxaan mar labaad idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan marayna wakiil aan u maysaagin waxaan rabaa keliya inaan iraado hal kelmad iyo soo dhawaynta guddoomiyaha dugsiga hore xamar oo la aasaasay 1999kii ilaa maanta shaqeynaya plantii wuxuu ka mid ahaa institutionada dalkan aan dhihi karo waa ay ku badbaadeen sababtu waxa weeye marka 3000 arday la soo keeno oo iskuul iyo goob waxbarasho la soo keeno oo laga qabto magaalada
waxay ka badbaadayaan dhaqankii xumaa, waxay ka badbaadayaan waxyaalaha dadku isu sheegaan. Dadkaas waxaa dhexdooda ka abuurmaya walaalnimo, waxaa ka abuurmaya barasho. Runaantii dugsiga hooyga Axmed Mujadi uu furaa waxaa la isugu keenay arda Soomaaliyeed oo ka timid inta af Soomaaliga lagaga hadlo. Waqooyi baa arda laga keenay, galbeed baa laga keenay Itoobiya, NFD baa arda laga keenay. Dadkaasoo dhan dugsigu waa walaaleeyey. Dugsigu wuxuu jabiyey xayndaabkii iyo qoqobkii bulshadan la kala dhex dhigay. Runtii markii la furaayey dugsigu waxay ahayd xilli hogaamiye kooxeedyo dalka ay maamulaan oo magaalada ninba meel u goostay. Dugsigu waxa uu sameeyey geesinimo iyo dhiiranaan inuu baabiyo xayndaabkaas ama derbigaas Baarliin ee ummadda Soomaaliyeed dhexdooda la dhigay. Waxaanu sameynay basas gala magaalada meelaha ugu dhibka badnaa. Runtii magac oo ku abuurmay baa jira dagaalada sokeeyo, hadda laakiin aanan jeclayn sheegidiisa. Bermuda waxay ahayd meel ummadda lagu dhibaateeyo. Bermuda waxaan u diray basas iyo arday. Basasaan waxaan u diray meelo kale. Waxyaalaha aan adeegsanay waxaa ka mid ahaa berigaa waxaa jiray in la yiraahdo jid fure oo bas wadan jiray oo hadba jidkii xero lagu tijaabiyo. Ninkaasaa maamulka dugsigu inta soo kiraystay ilmaha aan saaray aan waxaan ku biimaynay jid magaalada xiraa. Arda laga keenay Kaaraan, Madiine laga keenay, Wardhiigle laga keenay, Dayni laga keenay ayaa waxaan soo keenay hooyga Xamar. Waxaan u sheegnay kow inay yihiin dad Islaam ah. Waxaan u sheegnay laba inay yihiin Soomaali. Waxaan u sheegnay inay yihiin arday Soomaaliyeed oo la rabo dalkan inay siraad kuriyaan. Intiina waa ay hirgashay, Ilaahayna waa aqbalay. Hadda waxay hor fadhiya gadaal ka yimid Maxamed Nuur, wuxuu ka mid ahaa ardayda hooyga Xamar ka baxday. Haddana waa sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska immigrationka, gaar ahaan xafiiska fiisooyinka. Wuxuuna ka mid yahay waxyaalaha dugsiga hooyga Xamar uu soo saaray. Run ahaantii marka siyaasadda isdhexgalka bulshada, isjacaylka, iloobidda dhaqanka haraadiga, waxaan dhihi karaa dugsiga hooyga Xamar wuxuu ka soo qaatay kaalin. Waxaana keenaya ka muuqataa macalimiinta dugsiga hooyga Xamar ka shaqeeya waa macalimiin koonfur, bari iyo galbeedka Soomaaliya ka kala yimid. Macalinkan waxaa lagu qaataa professionkiis. Anagu kuma qorro yaa tahay iyo aniga ma ixigtaa kuma qorro, siraaj ma ogyaa waa kaga fadhiya. Taasi waxay keentay marka dugsiga hooyga Xamar inuu noqdo hooyga aqoonta. Waxaanu jecelahay marka haddii la yiraahdo, aad baan ugu mahadcelinayaa maanta intii mas-uuliyiino meeshan ka hadashay, waqtigooda noo soo huray. Waxaana rajaynaynaa codkooda waa u baahanahay, dugsigu waa u baahan yahay. Dugsiga waxaa ka muuqda burbur dhisme qadiima ku yaalla oo la dhisay 1965. Dugsiguna awood uma laha inuu wax ka qabto. Baaqaas waxaan rabnaa senatirada, haddii la yidhahdo wasiirka dowladaha iyo raggii maanta inta meesha isugu yimid inay qaadaan oo dugsigaas anagu ma lihin. Waxaan ku fulinaa siyaasaddii loogu talagalay waxbarista ubadka, waana siyaasaddii ay dowladda qaban lahayd. Marka taasina waxaan oran karaa waa laa shukra calaa waajib. Waxaan rabnaa dugsiga haddii la dhiso wuxuu noqon doonaa dhaxal, wuxuu noqon doonaa jiilka hadda jooga iyo jiilka yaa u istaagay in ay mar walba garab istaagaan ubadka Soomaaliyeed. Duruuf adag oo runtii inta badan aad ka warqabtaan dalkan soo martay yaa waxay keentay in dalkeenni markuu burburay kadibna ay dad ka mid ah mujtamaceenna ay u qayb macnaha u istaageen. Hooyga Xamar waxa uu ka mid ahaa iskuulladii markii aan kabashada dib u soo kabashada bilownay 1996-1997 ilaa 1999 iskuulladii furmay. Runtii waxa ayna ahaayeen iftiin markaas u baahnaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Qofkii Xamar joogay xilligaasaa garanayay way adkayd, duruuf adag ayaan ku jirnay. Waxaan ka mid ahaa xilliga dadka Xamar jooga aniga oo wax ka baranayay. Xilligaas iyo maanta aan joogno iskuulka wuxuu ahaa mid shaqeeya sida ii sheegeen maamulka iskuulka. Marka waxaa loo baahan yahay duruuftii adkayd mar haddaan ka soo gudubnay. Maantana dalka uu marayo meel runtii inteenna kulligan aan ka wada warqabno iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan horumarna ku sii socdo.
baahda waxbarashada waxa looga baahan yahay in ay la jaan qaadaan casriyeeyaan mar walbana ay ka fakaraan sidii ardadeena ay horumar u gaari lahaayeen. Wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare mar walba iskuulada iyo maamulayaasha mar walba waxaan ku waaninaa ama ku boorinaa in tayada waxbarashada ay tahay biyo kama dhibcaan. Sanadkan imtixaankii la qaaday waa la wadaagnay dhammaan baaxda waxbarashada dalladaha iyo iskuulada dowladda kulli. Waxaan rabnaa in laga barto casharo wixii horey u dhacay, waxaan rabnaa in laga qaato mataqaanaaye wixii dhacay oo imtixaankaas ka soo baxay, in ay iskuulada sida waddamada hormaray inay heer ay gaaraan ayaga isqiimeeyaan oo macalimiintooda ay qiimeeyaan, maamulkooda ay qiimeeyaan, isla xisaabtanka dhexdooda uu ka bilowdo. Maxaa yeelay iskuul walba wuxuu ku qiimeysnaan doonaa ardada uu soo saaro. Waxaan rabnaa sidaan ognahay iskuulkan hoyga xamar oo aan aaminsannahay inuu soo saaray arday badan oo dalka iyo dadkaba waxtar u leh, inaan intaa iyo intaa kasii badan iyo kusii dadaalaan in ay mar walba fiiriyaan tayadooda iyo ictiraafkooda iyo horusocodkooda inuu ku xiran yahay ardayda ay soo saaraan. Waxaan rajaynaynaa inay iskuullada kalena ay ku daydaan ayagana sidaa isi la mid ah in dabaaldegan maanta ay 20 sano u dabaaldegayaan, in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay uga mahad celinayaan dadaalkaas iyo juhdigaas, in annagana ka wasaarad ahaan aanay iloobi doonin dalkan xilligii uu duruufta adag ku jiray dadkii u soo shaqeeyey, ayna laga maarmaan tahay qof walbo annaga naga mid ah qofkii dhintayna inaan u duceyno, qofkii maanta noolna inaan ku karaameyno in dadaalkaas hore loo soo sameeyey. Maxaa yeelay dhiirigelin ayay u noqonaysaa hadday arkaan dadkii soo dadaalay oo xilli adag oo ay suurtagal ahayn in qalin iyo warqad la qaato soo qaatay, heerkaas dhallinyaro badanoo maanta dalka u shaqeysa, haddii ahaan lahayn kuwa dowladda u shaqeeya iyo kuwa private sectorka u shaqeeyaba, suurtagal umaysan ahaateen haddaan fursadahaas la abuuri lahayn. Marka waa ku mahadsan yihiin, waxaan rajaynaynaa iskuulka inuu hore usii socdo, in dadaalkiina aad sii wadaan, in hadda wixii ka dambeeyana lagu xisaabtamo tayo iyo sidii hore loogu sii socon lahaa. Shirki waa idiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo madaxda maamulka iskuulka hoyga xamar oo ka mid iskuulada Facaweyn oo u dabaaldegay sanad guri 20-aad ee kasoo wareegtay aasaaskooda. Waxa uuna sanadkaasi ilaa 2019 uu jirtay 20 sano. Iskuulkan ayaa waxa uu ka mid yahay iskuulada Frakotriska ka qayb qaatay horumarinta dhanka waxbarashada ubadka Soomaaliya soo koraya. Iskuulkan ayaa qayb badan waxa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobkaas ayaan ugu dambeeyay barnaamijka Diirada Shabeelle. Haddii barnaamijkan ku dhaafo, waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada ku leenaa sida Facebook, YouTube-ka Shabeelle TV. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena Diirada Shabeelle.